هو أنت مجالد الله سبحانه وده هالستك واه نبت قلية دقيس كأفريكا يا قدون كتيرته. سومالي لان يو سومالي يو بيش عالم كاه ايا وحا يسكو راعين اني عقبت كويهين نولوشا شعب كالله سعانو غراد جامع غراد عليه او عالن كوسي دي بربركا حالكاني كدعي ايا نمريكن كو حيلادا ديرا دا كسور وحن او كو حنبيه هيلا ايا حداه ودن كي توبية او اي محكمة دي كاقا سعوتو انكستو اي هوان تو جعيش هاي ورر كاسي انا نيفافي محاين كو غان كرنا اسفهان كما دنبيستا هي مدحوين موسى بيه عبدي يو مدحوينها ودن كصوماليا حسن شيخ محمد يكو ادن مقالد الله سعان وده وقت كان حادر كا اوغو جيرتا غانتا هو انت وربحنتي ننها ايينو كو قدو بينينا بيش عالم كا ايا مركي اوغو ريسي غرب ستاي هو انت مقالد الله سعان وده حرونتا قبل كصول غانتا كو هاي ساين اي حاليس كتاري nabadgelyada iyo xasilloonida ee geeska Afrika taasi oo ay marar badan Soomaaliland ku soo celinaysay ugu horeena waxa garowsaday wadamada deriska ah ee Ethiopia ugu horeeyso taasi oo xanibtay garaad jaamac garaad Cali oo halkaasii safar ku tagay iyadoo xanibaada dheeraadana uu Mareykanka waqtigan xaadirka asaaray xanibaadahaasina waxa koow ka ah hantidiisi oo la xayiray iyo sida oo kale dhaqdhaqaaqiisa oo lala soconayo safarada ayaa iyagana laga xanibay oo wadanka Mareykanka waqtigan xaadirka ah il gaar ah ayuu ku hayaa maadaama uu cid kasto oo nabadgelyada iyo habsami u socodka nolosha khalkhal gelinaysa uu u arko inay cadawgiisa tahay garaad jaamac garaad Cali oo warkiisa aanay jeclayn huwantu in la faafiyo ayaa waxa uu ku sugan yahay wadanka Ethiopia oo si gaar ah loogu haysto muddo biliya dheeraadana hadda halkaasi ayuu ku xanibnaa ila wareedyo hoose ayaa sheegaya in maxkamadi ku socoto dhaqdhaqaaqyo iyo dadaallo ay sameeyeen mas'uuliyiin ay isku haybiyeen oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dareystay marar badan hase yeeshee imkana dadaallo deegaameysan ayaa socda oo garaadka lagu soo furtaaminayo dadooyinka guuldarada baaxadda leh u horseeday huwanta magaalada Laascaan oo toddobaadadii ugu dambeysay ayaa waxa kooka in beesha caalamka Soomaaliya iyo Soomaaliland isla qaateen in xanibaad la saaro deegaamadaasi kuwaasi oo laga xanibaayo hay'adaha iyo dhaqdhaqaaqyo kasta oo ka iman kara beesha caalamka iyo wadanka Soomaaliya mas'uuliyiin si deegaameysan dadaal ku sameeyay ayaana ugu dambeyntii ay ku dareysteen dawladda Soomaaliya oo siyaasadeedu ay tahay midnimada Soomaaliya ee labadii gobol ee midoobay lixdankii ayaa waxa ay waqtigan xaadirka ah ilaalinaysaa wax kasta oo ay Soomaaliland ka xumaan karto waxana uu madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud xilka ka qaaday dhawaan amaan duulihi ciidanka booliska oo magaalada Laascaan u diimay tanina waxa ay ku cadeynaysaa madaxweyne Biixi iyo madaxweynaha wadanka Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud inay iskaga aragtiyihiin xisadda magaalada Laascaan oo dii xarunta gobolka Sool ee waqtigan xaadirka ah uu inta gacanta ugu jirtay maadaama oo ay beesha caalamku ka joojisay hay'adihii bini'aadantinimada sida oo kalena ah waxa ay sheegeen inay u soo marayaan magaalada Hargeysa taasina ay u sheegtay inaanay halkaasi nabadgelyo ahayn la iskuna halayn karin dhinaca maamul goboleedka Puntland oo dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi ka waday si isirahaanana ku sheeganayay ayaa waxa uu ku dadaalaya in hay'adaha ay soo galaan oo deegaamadaasi ay helaan caawimo hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa arintaasi heshiisyo ka gaaray sida ilo wareedyo hoose ay noo xaqiijiyeen waxana uu madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud qaatay go'aanka ah in Soomaaliland aan marnaba la kala qaad qaadin la ilaaliyo midnimadeeda iyo wada jirkeeda iyadoo aan go'aankiisu marnaba isbedelin horena uu u sheegay Laascaan oo inay ka tirsan tahay Soomaaliland loona daba fariisan doono dawladda halkaasi ka jirta guuldarada siyaasadeed ee soo wajahday wixii loogu magacdaray SSC ayaana si weyn isaga soo daba dhacaysa maadaama oo ay magaalo kaliya gacanta ku hayaan tiina cunaqabatayni ay saaran tahay qaar kale oo ka mid ah garaadada ayaana waqtigan xaadirka ah la doonayaa in iyagana xayiraad lagu soo rogo maadaama oo ay beesha caalamka Soomaaliland Soomaaliya iyo Jabuuti u arkeen inay halis ku yihiin nabadgelyada geeska Afrika wixii wararahee ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad.